gacantu ma isoo gelin. Sheekhu Ilaah ibn Xariiseh waxba gacanta kuma hayn. Sheekh Daawud saas leh. Laakiin saddexda nin soo saara barkad kurad. Barkad kurad. Dileyta. Cabdiqaadir Kaamil. Bal Ilaahay baan ugu dhaariyay. Balaarka. Axmed Diini. Axmed Diini kow. Cali Caarif labo. Barkad kurad saddex. Dileyta shan. Cabdiqaadir Kaamil. Maxay canfar u sameeyeen? Maxay canfar qabteen? Cali Caarif. Muxuu yiraa boorka Jibuuti baan maarata canfar geeni u shaqo geenay dookeerin. Kuitaanka merde. Dookeerinta. Yaan ka dhigay maarata boorka oon shaqo sinay oon tijaaro kasoo qaaday oo iyo dakhli iyo Ethiopia yaan wax kasoo guray oon geenay. Hay. Maxaad kula samaysay Cali Caarif? Haa waxaan sameeyey arxibaan sameeyey. Geetooga geetooga maanta canfar lagu sumaynayo ee canfar lagu baabiyey ee canfar lagu dilay oy keliyaha iyo beerka u dhimanayaan ku baabeen uu sidaa wiye maaratay intaa iyo maaratay boqolkiiba labaatan soddon uu dhaafay hadduuna ka badnayn sidaa ya arxiba wuxuu noqday un cimetière à ciel ouvert qabuur bilahagooga yay arxiba noqotay yaana abuuray yaana keenay Cali Caarif mid kale Axmed Diini Ilaah ibn Xariiseh Axmed Diini muxuu sameeyey soo dhaaf maarka nin bani loobe oon usoo noqon doonaay Cabdalla Kaamil oon usoo noqonaya muxuu sameeyey marka Axmed Diini muxuu sameeyey canfar buu kala jabiyey Cali Caarif buu baabiyey uu kala turay halkuu isagu maaratay u wax ula soo galay xasan gule uu khaymi ya kadibna lix bilood kadibna daaqadu ka baxay oo waan caroodo laakiin simid baa jirta wuu caroodo wuu ka baxo laakiin simid baa jirta aanan la iloobin xasan guleed meeshana taabsan uu xasan guleed meesha taabsan Axmed Diini intii yar joogay intii kalaba guryuu dhistay aqal uu dhistay mishaarkiisuna wuu u socday mishaarkiisu wuu u socday ilaa intuu dhimanayaan jeclah iyo haddii maaratay islankaa dheeri mooyeen ma garanaye u socday mishaarkiisu mishaarkiisu waka Axmed Diini iyo diinta canfar markuu kala jabay ee isaga daaqada laga saaray wuxuu mishaarkiisu wuu u socday mishaarkii ra-iisul wasaaraha wuu qaadanaya ilaahay iyo intuu mucaarad haba haddii la yaraa keena markuu soo galay lacagtii loo cantoobay ee la siiyey wuu u adgaranaysay aniga boqol jeer baan isheegay anigeeri fruud aabaa jiray maxamed cadoyta oo isaguna soo galay ilaah ibn Xariiseh oo isaguna wixiisa qaatay fruud doobaa jiray uguna kifle saaxiibkay oo isaguna wixiisa qaatay iska nool fruit twa baa jiray Axmed Diini oo markuu soo galay intaasoo milyuun community european iyo tajuutiba looga saaray oo leeri demobilisation baa la sameynayaa wax been abuuro saddex boqol mooyan iyo shan boqol oo ciyaalo la soo ururiyey oo leeri waa fruitki ruwaydi oo lacagti xaggay martay xaggay martay ilaahay baan igu dhaliyay xaggay martay afaray xaggay martay dadkii la dilay ee fruitka ee lagu dilay tajoore iyo ubax lagu gumaaday ee loo sameeyey madaragtay maxaa loo yaqaan maaragtay le fausse commune entre obok tajoora korkeeda dhaay ilaa iyo madaragtay in galafi ilaa iyo yoboki ilaa iyo koranbuus ilaa iyo maaragtay korangaar ilaa iyo casageela ilaa iyo doora ilaa iyo maaragtay xanle ilaa iyo ascaita les fausses communes se comptent par dizaines afarta meelaha lagu gumaaday boqolaal bay noqonayaan boqolaal lacagtii markaa la siinayay iyo lacagtii magdhowgi aw xaguu maray Axmed Diini muxuu sameeyey waxba waxba
أحمد دين مركو في باريس جوجي معه سمين وي أر هيئة سمفلا سجي عروتي سمارة متعلمين تسكو شجعي معه سمين وي هيئة سمفلا أو مدركتي أي إسماعيل عمر قليل ترسك جوتي كان أيام محكمة نيجاتيف نيجاتيف من كان يرى يمك أول علي حالة رمي عيسي قاسم بوها أمي قاسم ما أحمد أحمد ها قاسم ها قاسم من جعله قاسم أحمد ديني ها قاسم أحمد ديني فرنسا سوق لي حولها بي يديق عفرت حوله وقمارتي وابي مارتي وقاتي وكنا لا وحكو لي قناي ملكو جبيت سوق لي وري دور الشهد إسماعيل عمر قليل مدحونا يعني يلا دقنا إياه إن عمر قليل محورة بي عن فرما رتي دبر لي فوق ما رتي أو لا ما رت محل لا وده رواية ده إنه مش صادقه ورا يوروبيا أو دول دونو ياك ما رتي عن فرتنا ولا صادق أنا يعني إن عمر قال لي ملان إلى ملان إن عمر قال لي وهي بجامعة سلام عليكم إن عمر قال له والسياسي ده سقي خضرة وفرانسيس بلاش غير سريع مركب يقول شاكيين مركب رجل صادرين باريس وجوجا سوق المرتي إن العكس هو حلو وان كاب حين النوا دمرة وتصور دكان إسا كدي هدي أتكون قول السين ويدي ون عمر قال لك ها قاتو وزير بان كان دكان النا تلوك سو حريق اللي بلاك بلاك إلهي بان يقول داريه وقاسم أحمد دين وسوق اللي جبوتي ويرمح عن نقاني أمارتين بريزانس كان صور دكان عيا هاي يا كلوجرة وسوق نمارتين أفميشار ومالتو لنقاطا هو تقرنسي ومحمد شحم داود محمد شحم داود محمد داود باردون استغفر الله محمد داود حزبك بين أمورك وعيالك شحم داود وإبراهيم شحم داود وحزب بارتية وين عمر قيل له كم مصروف عيو أذيرك محمد داود وسوكنا حزبك على السماستي وبين أمورا واسمعوا عمر قيل لي أزدادتو كم مصروف عيان يو سونا قاسم أحمد ديني وسونا هالكابا كسو قايا وانا عشادا ماشا وحكا عنايا ولا سو قري هيا بدي بس إن عمر قلمك والله دي وحودنا واديار وحودنا واوكي و و لكن سميت بس جيرتا كونستيسيون جيبوتي ما أقوله إن أدمارتي مدحويني سو سو شرحي هداد باسبور كفرانسيس كناشيونتي فرانسيس هدانا تسكت تورين أو أتكن نغن بل روايه دبرك تاني مديس تاني مديس هي مسخ يرديس هل كيبو قالي ان ده عشو ورد اياي يسوق هل كان حوس ماي ويسكنيلي ورقد با سوق لغير ورقد دي بوقري انا ما درتي قاسم احمد ديني او ني فرانسيسا وحن ما انت كبلاو ان لا دوله فرانسيسكا ناسيوناليتي واد قال نقطتين وأن كان نقضي رالي هذا واد ما سنتين ما أنت لقى بلابو غير جبوتي وعن هاي هاي ورقد دي واق مكو سايحي ودمي يالي ديستيري قي شاب ده وزارة داري ما هدي بده منستر زفرة تراجيرك محمد يوسف محمود يوسف وقي شاب ده كدبنا أمباسادرك أمباسادرك فرانسيس كي جوي جبوتي وقي سيبو سبعي مسكح مسكح يريس نروايب بلو متلاياي الكيم ورقدي وما رتي تي فرانسيسكا كان نقضي هي كدب يعني وحدولين الصوديق سوما واحد اللي ما رتي نيو عرفت اسمع دتك بابطيه ان نيكولو عفر نوان هاي السنه ومحمد داود ليرا نيكولو عفر محمد داود نوان السنه الى من حارستي وحان كلون جعل هي ادريس حسن ادريس نيكي سفيركا يسونا ومركز سو شرحي مركز لبعض عفران السنة حسن إدريس وسونا نكلا ودسونا تاريخ السيم كم جل أيام مرة تودد لما كنا نقول سيلاون حريستي إيوه محمد داود مركز عفران صدق حاله كله الله مبهره مركز قاسم محمد دينيو بالمرض ما مارت الشقي وحن كوه المكسين ناية بل بنا عايز كده أرديجس حسب جابها بل يعني مركز دمنا أقولان هنا أتصور جلسة إلا لسوتاني
horey uu Francis ku yiri mama tel per tel fils khiyaanadu aabihiisa ma ilaahay u naxariistee oo ummadda cafarad ku khiyaamay inad wax weyn nin maanta halkan taaganahay ay cafar taagan tahay ninka diladi waa axmediini faut pas se cacher faut se dire la vérité telle qu'elle est ha ragga dilay cafar waayo waa axmediini waa barkad gurad waa cali caarif waa madaragti cabdalla kaamil waa dilayta waa ugure maxaad ugure kif isagu waa jabadka la garanayo waa madaragti cabdiqaadir kaamil waa naqaana waxa yareeraya yamayamada ele nagiib cabdalla kaamil war tel per tel fiis aaba cabdalla kaamil khaynimada uu waday unbuuna kiisu nagiibna maarka u daba galay situ marka cafar welidtaa kama weynaan waxay la baabadeen waa taa marka su-aasha la isweydiina waxa weyaan cafar sidee tahay cafar sidee tahay markay madaragtay qabyaale iyo markay madaragtay rag aabayaashood caruurtoodii oy jaamacada u direen oy tacliin u direen oo intii kalena ay gumaadeen in cumar gelo waa kaas arka raggan magacdan isoo sheegay caruurtoodu jaamacaday wada tageen mid iyo laba iyo saddex baa jira oo bay accident kusoo galay xagga amurulaya inta kale cafarta dalkay siine maanta dalka jibuuti xukumaysa dhammaantood aabahood iyo hooyadood waainay erbebe hayeen waanay ismaaciil cumar geli u shaqeen nin aan ismaaciil cumar geli iyo sds u shaqeyn oo aan wax basaasin caruurtiisuna wax ma helaan isaguna wax ma helo marka horta waa in runta laga hadla cafarna wayna ogaataa problemka waxa way ka taagan tahay canfartu ilaa iyo madaratay shan iyo afartan kaasinood waa la gumaadayaa marka mid inaan ku khaldamin ciise ma aha ninka gumaadaya canfar waa taliska iyo ismaaciil cumar geelle waa taliska ismaaciil cumar geelle taana maxaan maanta aan haysannaa oo caddaana shalay hadduu canfar gumaaday uu ciise lahaa cadowga naga celinaya oo cadowgan gumaadaya isagiina kadib markii dambena ciisena uu gumaaday waxaan isku nahay kifkiif buuriko labadaba laba dameer baan nahay ciise iyo cafar uu inuu cumar geele uu kulba mid ku shaqaysto uu kulba mid maaragtay uu buqnaha gooyo warku wuu cad yahay warku wuu noo cad yahay cafarna maanta way aragtay ciisena wuu arkay alxamdulilah rabbilcaalamiin ciisena wuu arkay ralliga hadal aan mid markaa galno maaratay in yar dib soo noqdo ninku raliga cabdalla kaamil wuu bukaabaa laygeeri cali caarif isaguna wuu bukaabaa laygeeri sariirtay jiifaan ilaahay caafi laakiin waxay geysteen oo weliba khasuusan anugu aan si fiican u garanay cabdalla kaamil oo aan la soo shaqeeyey oo aniga markii dambena ay khaayimay aniga markii dambena ay khaayimay isaga iyo islaantiis luul halkaa baan ka salaamaya luul luuley kumaan iloobin khaaimaadaadii iyo xoolahaad iga dhacday laakiin sideed adduunku isdaba socdaa xoolahaad iga dhacdeen adigii cabdalla kaamil eed bannaanka ii soo dhigteen aan iska aamuseen iga baxay iyo waxaad ka tiraahday khadra odeed luuley waxaad ugu sheekaysay iyo amarkaad ka qaadatay iyo waxaad igula dhacday waxaasoo dhan meel bay igu qoran yihiin adna waad garanaysaa luuley cabdalla kaamilna wuu garanayaa anagu waan garanayaa alxamdulilah rabbilcaalamiin marka waxaas waa mar dambe laakiin waxaan u jeedaa horta cabdalla kaamil iyo nagiib arka axmediini arka iyo madaragta inankiisii qaasim axmediini cali caarif wuxuu soo koriyey wuxuu dhalay iyo wuxuu soo koriyey wuxuu dhalay ma garanayay laakiin cali caarif waxaad ka soo qaadaa waa dilayta iyo waxa ku xidan oo dhanba marka la min famiy wax weyn ragga madarta ku xidhan ismaaciil cumar geele ee canfareed ee dhiigga canfareed gacanta ku haysta ee ummadda canfareed gumaadkooga gacanta ku haysta way noo taallaa waan arkaynaa qabiil iyo qabyaaladiiyo oo sheekada way dhammaanaysaa inuu cumar geele maalintu daaqadda ka baxo ragga aan nii sheegayo oo dhanba
رجع أني شجعي ودمبا يروح إلا حلفها ودمبا يا حوين محكمة ذا كاننا محكمة ذا كاننا عفرنا ما يلوبس عفرنا ما يلوبس أبو قادر كامل إنه أسامبلي قد عيسى برلمان كجبتي كيري محمد جبهة ما صوبها يو انت النار هاي مال بيكو قرنتي عبد القادر كامل او مال بيكو قرنتي حسن عمر حسن قعلو يريريس يوحو كحلاني هو دنبا وين نو قرنتي ويري تجوري ادات سوب بحدين ان عمر قال نيماي منايو انا نيماي منايو عسكر تان لي مدحك توكت وين قرنتي المية راي حفز فايز بانج على الى ان حرستي لو قد لي مارت اوخ اسلامتي لو قوبي اوخ وار تاريخ وي نو قرنتاي فروم اوخ فروم تجورا وي نو قرنتاي هل كان كو كجيره مانت سودانكا احمد شحم احمد اي فيزيركا اي وحا لو بلوكينايو اي رغا مارت خيرايا اي سودانكا نيكو ودوني انو فيزيركا ديكتو سور تاغي وإسماعيل عمر قال لي فتلنتي سي عفرت والله سبحان الله كل واحد صودن ويد مانيسا واحد صودن ويد مانيسا غانتان كو هينا إلهي كسكو رجاسنا وام واحد بدن بي عفرو بانتاي ان اي دين عسكر دكتو او لغا دغ زيرو لغا سو بلاو ها صورت قال ما عفرده دونس ان هورمر غادو عيسى دو دون ان هورمر غارو غلبورسا دو دون ان هورمر غارو isaqadu doonay horumar gaaro arabade doonay horumar gaaro waa in khaymiinta ku jirta ee khaymiinta halka soo gaarsiisay waa in magartay xisaab la laga xisaabna way taala hadaan dinto ya day dilani hadaan dintaba oo nan soo gaarin ya du maxuuna ilaahay ka dhigana alxamdulillah waxa soo dhan maxkamadan keenaya waxay geysteen iyo waxay cunayn iyo waxay xadeen iyo waxay la baxsadeen iyo waxa suulana waa soo cilneen waxa iska yeelanaya digi afart iyo ciisi iyo gudbuursi iyo saaq ragii la dilay ee la cunay ya iyo arab ee la cunay shan iyo afartan kaasinado ya arurtoodu hadaan noolahay oo soo gaaro ballan baan igu qaaday إن الوحي ناد هلسي ونسي شغايا بلن بانيغو قادي إن مدركتي رقم مانت دلك إيو مد مدركتي قماري إيه بابي إن نم ورب للحساب تمايو نم ورب حساب حل ملك كمان بدينيني كمان دادقيني وتاكلي التام كنو الناي هدان دونينو إن ان دل جبوت ليرا إنو سي جرو أو عن مدركتي دولة عسو أو نظيفة أنا عروتي نكلي أنا قلت لك نون طريقة أن تصنع أنا قلت داوان قالي الحمد لله لكن أنت إيه هدي إلهي عفنا كدوي دايو يا الحمد لله يا إن عند حالو قلت لك لا نوفيل جنراسيون أو رير جبوتية أصل رير جبوتية يا عند دونا إن أنا قلت لك خلطات كي آبياشي وإنجليين أو النور راعين فرانسيس يا حسن قولي اسمعوا لي مرقدي انا حرام بقطع قعما هذا كيسين وانا نظيف قعما هذا كيسين وانا نظيف بيج ملا وحان حدا مجرو وحان ما تبين كشيء يقف مجرو وانا نظيف نظيف تاس يان دونا يا ان ان دلك جوتي ان كبسو ان امضاها جيس كنا ان وحكراش غيو سان مرتي امض نظيفة ان بير لهي taa markaan soo dhaafo waxaan soo galeynaa markaas qaybta maanta oo laba qaybooda qayb waxaan ka hadlayaa fadhiga madaragtay oo Ismaaciil Cumar Geele saddexda bar ugu qabtay eritaaj waxa la yiraahdaa yaan ka hadlayaa ko waxaan kaloon ka hadli doonaa iyadana oo loo baahan yahay ragga afreed ee dawladda Jubta ku jira ee daaha dabadiisa jooga ee arurta isku soo sawiraya calanka afreed ee Ethiopia maxay ka dhaliyeen pourquoi comment qui est derrière et quel est le but recherché maxay doonayaan calanka afreed ee Ethiopia
markay tijoore iyo ubax iyo dakhil arxiba iyo balbala markay ka taageen odayaal masaakiina oona waxba garanayn oo gabdha caruur masaakiina oona waxba garanayn markay madaxa u gelinayaan wamid madaxa u gelinayaan waxaa soo dhan ayaan ka hadli doonaa oon macnayn doonaa free jibuuti soo dhawaabta waan macnayn doonaa oo reer jibuuti oo si fiican dhegeysta cisi cafarba raggan kale ee walaaladeena hadday noqoto samaroon iyo hadday noqoto isaaq iyo hadday noqoto caraba wax dhiba ayaku jibuuti naguma hayaan wax dhiba nagu hayaan ma jirto marka labadaas arrimood baan ka hadlayaa heritage ismaaciil umargeele afar jeer uu u yeedhay oo qorshahaas uu socdaa muxuu maanta u yeedhay iyo markuu kuleeyay turbulanceka geeska africa yaan doonaa inaan ka wada hadalno muxuu soo dhigay iyo waxaan ka hadli doonaa calankan caruurta loo saarayo tijoori iyo waqooyi jabuuti maxaa danta laga wato maxay tahay waa mid iyo dagaalada ka socda marka ethiopia ay cafarta ku jiraan halkee wax maraysaa waa mid marka intaanan gudagelin waxaan doonayaa baaq baan soo dirayaa waxaan u dirayaa ninka abtigaya saaxiibkeya insha allah igana gaarsiiya aadan allaale aadan allaalow waadi garanaysaa anna waan ku garanayaa dhowr jeer iyo yaan jibuuti ku wala kulanay intaanad ka bixin dhowr jeer baan saa u sheekaysanay dads jeceloo walaalaa yaan hayn kadib markaa tun baa la ii sheegay aadan allaale dirinaba u wareegay okay nin kalaa lamida buux isaguna buux anigoo maarata jibuuti ku ogaa oo xafiiskiisa ugu tegi jiro markuu maaragtay sonkorta oo madaxda ka aha qaybta maaragtay sonkorta soo dejinta maaragtay embor exportka ya deed halkaas isagana dhowr jeer baan ku wala sheekaysanay buux way garanayaa ana waan garanaya adsoona laba saddex jeer baan ku sheekaysanay isaga iyo islaantiisa gabadhow qaba ee tigreegaan jecel iyo mooyan eritrean waxay tahay waana soo salaamaya nin kalaa jira isaguna oo isaguna si fiican ii garanaya jibriil jibriilna wuu garanaya l'ancien président maaragtay de sojik ee markii dambe madaxweynaha maaragtay ka soomaalida looga dhigay marka taa maxaan uga jeedaa baaqan maxaan u soo dirayaa waay aadan allaalay markaan wax walba eegay wax walba aan darsay intaas soo jeer ninka kaliyaatay ee aan wax dhisi karno ee aan wax qaban karno haddii ciisi cafar la isku keenayo oo dagaalada city haddii la joojinayo dagaalada city ka socda haddii la joojinayo waa aadan allaalay aadan allaalay maxaan ku doortay wuxuun waa nin daacada oo markuu canfar la dagaaltamayo wuxuu geed kuma soo qariyo geedna kuma dhabaro habeen madowna ma yimaado canfar buu u sheegaa canfaray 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 beritoore ciise anaa wada yaan nila dagaaltamayaa oo aan doonayaa inaan garba ciise iyo cundhuuf iyo gadamaytu iyo cadaytu waxaas oo dhan inaan naga qaato marka canfaray diyaar noqda omoise clair ninku markuu uu si daacada uu reerkiisa iyo dadkiisa maarku ku daafacayo uu aaminsan yahay uu adiga kuleeya waa niyow dhabarka kaama tooganaye ya dhabarka kaama tooganaye bonsoir colaaya soo dhawaabta dhabarka kaama tooganaye ee caddaan baan kuula dagaaltamaya canfar madarata waa fokilo respect ha canfar inay walaalooda daafacaan laakiin ay caddaan iskaga celiyaan ciise waxay dagaal u qaadayaan waa mid ciisan inuu canfar iska celiyana waa mid marka ninka kala haatay ee ila aan maanta aan fahmay ee canfar iyo ciise waxay gala qaban karaa oo aan isku keeni karno waa aadan allaale waa aadan allaale boqolkiiba boqol buux buux xuseen maaragtay nanesbulnanesbaan kara lahaye buux ya waxwad ila clair waana canfar xoog baan kaga qaadanay gulka xoog baan kaga qaadanay canfar
big bank qaadanay oo ma se clear se se pay Ismaeil Omar Gelay Ismaeil Omar Gelay ku leh ya ina afar baan jecelahay isgarab diga buux intuu iga dilay iyo Ismaeil Omar Gelay intuu iga dilay yaa kala daran wallahi waan igu dhaarinay wallahi waa magac ilaah ina Omar Gelay intuu afar ka laayay ina Omar Gelay intuu afar ka laayay buux Hussein abu Hussein buux kama lay magaciis ii sheeg ana alaalana kama lay si clearnet afar waxa gumaaday ee halkaas soo gaarsiiyey ee gumaaday eena ciise soo gaarsiiyey ee gumaaday waa taliska Jibuuti Ismaeil Omar Gelay iyo raggiisa fotr clear marka haddaan doonayo anigu inaan city nabad ka dhigo labadaan inigama baxayaan magaciisii aadan alaale iyo xuseen buux iyo buux xuseen wuxuu doonaa noqday labadaan nin igama baxayan marka baaqayga waa nii soo jeedi abti haddaan noolahay aabi axmed markuu baxo wuuna baxayaa oo daaqadu ka baxayaa laba cali isma weydiinayso aabi axmed abwaala qaban abwaala dili waa labadaas etoobiya haddii la badbaadinayana laba raaroodunba badbaadin kara oo ummadda isku keeni kara waa tigre iyo oromo been la isku sheegay tigre iyo oromo way heshiyeen iyakaa etoobiya isku keeni kara labadaa hadday hawada ka baxaan oo etoobiya ay burburto etoobiya way burburi ragga ku sheekeenaya dowlad baan noqonaynaa dowlad baan ku baxaynaa war dowlad ma jirayso waxaan galaynaa konton sinadood ilaa boqol sinadood oo dagaala yaan galaynaa etoobiya hadday burburto ilaahay naguma keenee wallahi waa nigu dhaartay waa konton ilaa boqol soomaaliya darkaysiin oo banaana soomaaliya oo banaana oo hal afa hal diina af kalaatay diin kalaatay dhul kalaatay ya oo soddon sinadood weli ya soddon sinadood weli ya aan madaragtay aan nabaday ka taagan marka maxayna la tahay etoobiya markay qaraxdo ilaahay naguma keene hadday qaraxdo oy tigre iyo oromo heshiin waayaan si ay dalka u badbaadiyaan amxaarna hadday fahmi weydo in burburka ay geysatay ee lagu khalday ee lagu baabiyey ee tuugiintan meesha joogta ay geysteen na amxaar oo dhan lama oran karo amxaar oo dhan lama ceebeynayo waa mid qoomiyad lama wala ceebeyn karo laakiin rag baa ku shaqaysta waa sida Jibuuti oo dhan sida Jibuuti oo kale Etoobiyana waa lamid Eritreana waa lamid Soomaaliyana waa dariiqi bay qaatay wadarkiisi muuse bixi waa ninka arkaya taladii Ismaeil Omar Gelay ka qaatay waa ka doonaa inuu Soomaaliland inuu saa ku maamulo uu ku baabiyo laakiin Soomaaliland way soo taagantay ninka maa aragtay ragga walaaladayna ciro iyo Faysal injineer Faysal Cali Waraabe way soo taagan yihiin marka muuse bixi isagoo ordiyaa la arkay oo baxsanaya qorshuhu waday uu Ismaeil Omar Gelay khadra uu kasoo qaatay ya waa mid Cabdi Daahir Maxamed anug kumaan oran tigree baa ka fiican maanta waxaan ku leeyahay dhibta ugu yar iyo sidii lagu badbaadin lahaa Etoobiya waa ke ma amxaaro raggan ma arta xukunka haya maanta iyo faano yaa Etoobiya badbaadinaysa oo geeska badbaadinaysa mise Tigre iyo Oromo anigu analyse-kan qaatay iyo waayaarnimadan u leeyahay Tigre iyo Oromo iyaka Etoobiya badbaadin kara Tigre malaayig ma khaladaad bay galeen oo nin walba way u caddahay Tigre
khaladaadkay galeen waanan garanayna. 72 sano ay joogeen khaladaad way galeen. Laakiin maanta tigreega shalay aad garanayseen maanta ma. Oromana iska daayay. Oromana waa la gumaaday. Marka tigre haduu soo galo waadii soo galo oromaa garab joogta oo qabanaysa oo walaal iyo saaxiib iska dhiganayaan. Oromana waa ummadan nala mid ee iyakana la baabiyay. Marka oroma ma ogolaanayso inuu tigre khaladku shalay gal inuu kusoo noqdo. Tigreena ma deynayo inay oroma ay khaladaad kala gasho oo argoosada. Marka macnaheedu waxa weeye labada isku dambaanahay. Labada isku dambaanahay. Inshaallah waa tan maalintii aan fikirka aan wadan ka shaqeynayno canfar soomaali oromo tigre amxarada nadiifta walaal baan ka dhigaynaa etoobiya waxa weyaan danta noogu jirta ilfoko waa inaan badbaadinaa etoobiya etoobiya haddaan badbaadiyo anigu oon ragga badbaadinaya aan ku jiro oon qayb aan ka qaato hadduu yahay ka dhigo waxa weyaan jabuuti baan badbaadinaya waxaan badbaadinayaa soomaaliya waxaan badbaadinayaa eritriya maanta labada nin saddexda nin ee geeska afrika gubaya ee baabi'inaya waa saddexdaa farmaajada dhinac iska dhiga musabbixina dhinac iska dhiga waxay ku fadhiyaan ma jirto oo waa iyaka waa la iska celin karaa oo soomaalida maaragtay soomaaliya farmaajo way iska celin karaan musabbixina somalilan way iska celin kartaa laakiin saddexdan waynu gubi karaan wayna baabi'in karaan waa abyeyo dowladdiisa isaasa foorkiyo dowladdiisa iyo ismaaciil cumar geliyo dowladdiisa saddexdaas haddayna meesha ka bixin wallaahi oo billaahi talaahi baan igu dhaaranayaa iga qoro maanta waa 14 bisha Disembar 2021 saddexdaa haddaan la qaban uu ku ooraya maaragtay abye yahay iyo dowladdiisu ay meesha aanay ka bixin oroma iyo tigre haddayna qaban waxa weeyaan geesku dhan baa gubanaya marka dhimashadu waxay noqonaysaa Rwanda iyo Kigali ciyaar bay noqonaysaa marka sidaa daraaddeed ilaahay ha nala qabto marka aan dib u soo noqdo marka waxaan u soo noqonayaa Ismaaciil Cumar Geele maxaa maanta ku kalifay marshanaad oo degdeg ah inuu soo dhigo ballanka uu ku qaaday saddexda beri ee heritage horta waxaa nasiib darraa waxaan ka hadlayno oo weliba isku mid ah afartanan canaanaayo ee Jabuuti ku nool ciisaan Jabuuti ku nool ee canaanaayo ka Itoobiya ku nool ee canaananayo iyo afarta Itoobiya ku nool ilaahay wuxuu meesha uu dhigay ilaahay meesha wuxuu dhigay un ilaahayna ka baryan inuu naga qaado ya khaatirin gudaafada oo dhiidoona qaatayaal dhiigga dadkooga ku nool marka programka wuxuu ka taagan yahay oo ayna la xishoonin raggan maaragtay lagu sheegayo intellectualka iyo naagahan cilmiga lagu sheegayo maskaxda ka yimiday Maraykan Canada Soomaaliya meel kasta ka yimid ee Jabuuti maaragtay u imanaya Ismaaciil Cumar Geele baahida huwaysay lacagta ka cunayaan ay lacagta ka cunayaan waxa cajiiba qulunka iyo beentooda ay wadaan markaan dhegaystay saddexdaa beri markaan dhegaysanayay nin kale taa iga soo baxay oo mar si fiican u hadlay nin kale oo hadalkiisu waa cadaa oo meeshoodan kasoo dhexbay waa nin kale la ducaale ee Kenyatada Soomaali Kenyatada ducaale waa ninka kale haatay een u hambalyeenayo oona u sheegay runta ninka maartay tuuga ee wasiirka isku sheegaya ee finance-ka Jabuuti ee abtigaya Ilyas Dawale wuxuu wariyaa social media-ga maartay caayisa oo leed hal wal xidho social media-ga ka seexan kara laanahay ya in wixii press wixii jarayda
madaxtiyan madaxtiyan baabrinayna ninka kaleeta u jawaabay maya social media waa loo baahan yahay dad baa si xun u isticmaala dad baa si quran u isticmaala dad baa wax baabiya waa okay laakiin haddii la doonayo horumarin la gaaro haddii la doonayo in madaxda dimuqraasi la gaaro in cadaalad la gaaro in walaalnimo la gaaro in nabad la gaaro social media wax badan buu ka qaadanaya waa ninka imika ay arkaayo ay dhegaysanaya fikirkaga iyo waxaan soo waday waxaan sheegayo facebooka inaad on caadii dhegaysanaysiin ood arkaysiin khaladaadka aad gashaan iyo waxaad ku jirtiin ani cadaynayo xaggeenkeedi lahaa meel madaxda sa la ii dhegaysanayo oo madaxda aan doonayo inaan ummaddeeda iyo dalkeeda iyo dadkeena aan ku badbaadinayo marka waa mid laakiinse inta kale qulanka waxa weyaan ee gudaafada ya waa cajiiba soomaalidan heritage waa gudaafada heritage moogta waa markay imanayaan jabuuti ilaahay baa nagu dhaariyaada eg soomaalida waxaan kula yaabsanahay war dalka jabuuti soomaali iyo afar baa ku nool iyo qola kastaa ku nool laakiin senepayo nimaash weji fiican iyo meel nadiif oo qurux badan inuu ismaaciil cumar geelow ka dhiso in magac loo saaro oo la yihaha dhaqankii soomaaliyeed soomaali baan isku keenna oo qaarkood yidhaahdaan cartaa madaxda ismaaciil cumar geele cartu wax ku sameeyey 4.5 waatay soomaaliya maanta ku babaayso oo soomaaliya maarata u noqotay maaragtay sun 4.5 carta in cumar geele oo qaarkood ayna xishoonayna kuleeyihin ismaaciil cumar geele wanaagu noo sameeyey walaalnimadu noo qabtay alla soomaaliya siduu u jecel yahay alla soomaaliya ilaahay baa nagu dhaariyey horta waa gudaafadaas waa qurunkaas marka waxaa kaaga daran kuwa intellectualka isku sheegaya kuwa mutacalimiinta isku sheegaya kuwa wax garanaya ee ku nool canada ee garanaya nolosha canada iyo siyaasadda canada iyo dimuqraasiyadda iyo cadaaladda iyo waxa ka jira canada ee maraykan ku nool ee maraykan ku nool kuwaabaa jabuuti imanaya ismaaciil cumar geele oo u tusaya adduunka iyo soomaalida kale ya iyo jabuuti u tusayaan meel nabad ka jirto meel cadaalad ka jirto meel dimuqraasiyad ka jirto meel ay nabad ka jirto matag baa ku qabanaya waa gudaafad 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 dhashay weyaan haninka dareen kale iyo naagta dareen kale soomaali baan badbaadinaynaa soomaali baan jecelnahay walaal soomaaliyaay walaal soomaaliyaay iska ohinaya ee jabuutina jooga waa ibaabkooga hortooda sharatan markay kasoo baxaan waxaa ku nool halkana dheh jabuuti boqolaal kun oo dadoo gaajoonaya gabdho kumayaal gabdhaa oo la faraxumanaya habeen walba oo mad aragtay cajalada videoya oo qurun oo gudaafada laga sameynaya jabuuti ay arkayaan waxay arkayaan shalay toole canfaroo lagu gumaaday waxay arkayaan ciiso lagu gumaaday belbele oo soomaali isku sheegaya kuwaabaa haddana jabuuti joogo kule heritage baan joognaayo wanaag baan ka hadlaynaayo inuu cumar geele waa boqor waa gudaafadaasoo meedhan lakiin alxamdulillah rabbilcaalamiin inta aamusan yaa ka badan qurunka dhoonay qaatayaashan dhiigga maaratay walaaladood jabuuti maaratay nabadda ku sheegaya iyo wanaagga ku sheegaya marka wax weyn example fiican maaha haddii soomaali dhaqankeeda iyo edabteeda ashraafteeda magaceeda haddiin la saro qaada la doonayo ilaahay baa nagu dhaariyey maaha jabuuti maaha ismaaciil cumar geele maaha taliska jabuuti neto war manaa waalan mise cadan baa laga heesaya naagahan iyo raggan intellectualka lagu sheegayo raggan journalistka lagu sheegayo ee un cumar geele durmaanka u tumaya shanta sannadood shanta jeer jabuuti yimiday ee lacagaha iyo hoteelka ka cunaya ay walaaloodna jabuuti ay ku gaajoonayaan why ee nabadsugudda jabuuti qaarkood ay maaragta u sheegaysoo laga leeyahay jabuuti cafar baa inay qaadata dooneysa jabuuti toob inay qaadata dooneysa marka waxa weyn
عدوك عفريت وين كعلنا إنه كنا ديار نقطة ها عدوك يا ما تصور صعدة إتوبي هذا ببرتو عفرنا سوق عيسى وعدو سومالي هذا مركا وجبت القرن عيسى أو سومالي جماعة عيسى سومالي نمل مهلايا ور سومالي ما تمحي عيسى تا بجبت واحد عيسى إلى بنقول داريه وربور بس سوق قرب من تجبت مدرك والهرجيس سيجبت وقرب من هرجيس بلاد دولة سيجبت وقرب من مدرك war muqdisho oo dayalka soo ku jirto dayalka ku jirta jibuut seegana oo qorax banta madarkeen marka ilaahay baa nagu dhaariyay waxa kiraati oo u sheegay umada reer jibuuti aan soomaalina u sheegaya ballanka uu ismaaciil umar geelo oo ragaas iyo dadka ugu yeeray iyo taytalka uu dhigay yiri waxa jira tumblers ya gariir baa jira geeska marka aan tashanay kaalaya oo aan afarta iyo mar xukun kayga ilaahay aniga la aanta iyo xukun kayga soomaali way burburaysaa way baabaysaa marka waxa naga doonaya walaaladayo lacagta naqaat oo de wixii mar ka account-kiina waan dhigay inta kalena hoos baan naga siinaya ya laakiin ogaada aduga koobad ee jibuuti anaga idilay wax kale ma waa afar iyo rag afar oo shaqeeya oo ciise kale oo Itoobiya jooga iyo kuwa jibuuti jooga oo doonaya inay afkan biyaan مكا سوماليي سوماليي اي جوغو دياري نو غودافن نمدا سوتو وات لكن واحد غرتين هورتا علمي يا مسخخدو اسكو ميد ما علمي غوا لا برتا معانا لو برتا اناد كو شيخه تكت لكن علمي غو نين كاما دغايو علمي غو نظيف كاما دغايو علمي غو ددنما كوما بلايو علمي غو إلهي كعب سوك مورناي علمه وحويان محاد بريتوله أدوك الله هذا أدوك شغط كشغ ستاه أدوك مرد وطواكا بقى تاكرا سارة هبل با دكتورة هبل با متلزار هبل با كريكلا تاس ننا كامد غيسو ناغنا كامد غيسو أمد دادا جعش هايو أمد باد مالك أهل قميس هايو وابين أبور وابين أبور أركا مدحوينها مارت برازيل لولا أركا مدحويني مدرك تلي بولونيا يا بولونيا نكي أوري سوليدارنوتش يا مدحويناها كان نغضي تدوحوها مالبو مدرك تلي براحي حلاي بولونيا بولونيا تمانت أركي سينا سوليدارنوتش أورك يكي هالكا سو جارسي لولا شنتي سنو ومدعوناها نكا مدرت الميتالوجيكا براها يمارت الحمد السمراي هلكو جارسياك هلكو جارسياك انت مساكينتا انت جاجونيس انت سوكي اك وانا صونو غنيمك مدعونا دمبيك دورشا سنة دمبي 2022 مدعونا دمبي برازيل وحنا غنيا لولا تابا انتو سيسا علمي هي مدحونا نمدو اسمالي علمك يوزيرك اسمه لك علمك يوضن النمضو يبلاقل يلاك عبصوه هورت علمك ماه هخلد منه نك أجعلاني السين نك وحنين قمرايا وإن الإيك تين حقو كيمدي حقو جوغا حقو صعبا وإن الدركة كسرتين شميشك وينو سارا سرويلك وينو سارا كالسونك وينو سارا السوقو مرة وانا نكيا ناكسا ويكتين كابا امد وحلقة بانكارا كابا نظيف لكن ديد وينك عركايا سومالي دي دكتورين تا سومالي دي دكتورين تا انتلكتوال كي سومالي دا وليزيليت يلا هين مركي مارت اي اي قبضين اي اي ماشي كارل اي و وإليت و ورقى علم السنة و علم الديرة و نفعنا امد السومالي تشرفتين oo jibuuti joogo kule dal nabadan joogna dal nadiifan joogna wa gudafadas wa gudafadas ya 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 qaadan kara ilaahay baa nagu dhaariye ya qaadan kara ya ya qaadan kara ya qaadan kara ma jibuuti ma nadiif ma taliska jibuuti isbaa culimir gali nadiif ma taaba madarta la doonaya in
وجه في عن لقط صومدة صومالية إلهي من يقدر يبارك إلهي من يقدر يبارك مركان صدوبه مركان صدوبه إسماعيل عمر جيل حارب ودفنيا وعبصانيا على وش الصعطة هذين كم السيحلو سقي خضر سقي رجع تلس كمشي جوا وين قرنيا إن صوص عنو وقرنيا وين أوجي سلوت كوي أوجيهم إنه السلطان عبد الله الدبركالي يرجع سكلي إن صوص عدان وجبوت نظيف كده جايان وأوجيهم إنه حبلا سوق قرن عفر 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 الشكل اسمه جبت غير جبوت وديار وكعين دان ليار تري جبت وانو شايا غير جبوت وان الله الله وحويا وقتي دولة نظيفة دل نظيف رج نظيف وي ما دركت ومدو ذبت بدين ايان وان قاعدني انا قوة القرنس بقول لها المسج بدي سو درتين وانو هاي ادبن يقوم هذا عنايا ولا عيسى ولا عفر ولا كذا برسي ولا عيسى ولا ما درتي راه الله بين مشي جاي عرب ما هي عرب ما هي كانوا عرب كما حمي عرب كما حمي عرب وولدي لكن عرب وانقرنا يا وحي لا بسيه انت تعب كون نورما بلن بانو وقال يا فرم حنبولي جبل كارتي ان كارتي دو كارتي كات بلن بانو وقال يا انا نسوك عناي بلن بانو وقال يا عرب تجبوتي بقول كيف بقول حير كوغا يداعد نمدو ده النظيفتا انت آموسن يعني قرنا يا وحن قرنا يا جبل انا ما انت مر لعنو كارتي ان كارتي دابي شيري واني سو سعلا وان قرنا يا طبعا صدحا عربتا اي ودولدو ان عمر قيل سو قلي يا افرت توي مالت اي دولد ملك جوكت وحاس والله سبحان الله والله متكوه في التالين تعفرت مركان لما يساي لكن رنتي ما يوح عربة ويسوق الجوكس هدو إيمادو هدو إيمادان أوكي ويلكم ألي كلا جاي وام سلام أبت سودو أبت مرك ساد رادي وحن إيش جاية وقت هو يمدي وأنا مدو سومالي بنا لكن باقو وصل درايا كو انتلكتوالك يكون في التالين تقول شغل اسماعيل المرجلي يكون اسكو الشغل هي كل جوت في يعني جوت عن نورلا أركاي ولا لو أنت جوين جوت ناري نمبا قبلها الله فرح ما نايو ما يتكلم بذا أركي تجان قبلها هي وخمر عباية ولا شيء ذو خمر يدروج هذا عباية نيكوتينك شيشد دروج دي ملك سدونك سو جالس جبت ولا سوق لي مرك يكو أركايا عرور تيدي ودمان يسوع بابا يسا إنه نك السوا مالي مرك وانك جبتي مادو وين عمر جلال كاس وعياره مال بيجا حنوس مرك وحن له مرد دي سوا مالي إليز كيدي أي سوا واحد ليس وجبت سوا كل واقع يس ورتو وانا سيبدرو وانا سيبدرو وانا سيبدرو ودما درت مر هدي مقدشو كون او كلي اي جيران او ميشن قاتان دون ايام ان شاء الله علي قلقي ودا ما نسى يودا يودا دان نول هاي وحبان مكان فرتني تاغو غمان قسنينا رورتا اركو اذن الله لي ان شاء الله اذن الله لي يمرتي حسين بوح ببو حسين هرتو بن اركو لبداني هدان نول labadan markaan arko ee abtalada ee fikirkan wadi fikirkay wadaan iyo canfar markaan isku keenno ee aan city nabad ka dhiso aan city nabad ka dhiso waan mid insha Allah marka baaqay waxaan ku soo gabagabeynaa Soomaali iyo heritage kuwa maanta jibuuti midi ee isku sheegaya elite-ki Soomaaliya haddii waxa ay yihiin يكو أركاي ولا لود غير جبوتي نولش يكو جيران إيه سي يكو جيران كوري وادل في عانو
إن عمر جيلها في عنه أو بقرة ورت مركز وين بيسو صعدوا حي حمل كصولة معناته دمار تسيب سبا إن إكسامبل بس كمان هدي إيريتاج لقى هاد لايو هدي الصومالي دقن كذا ينافد دين تذايو أسلوب تذا لقى هاد لايو تجوتي نيم مدام مين ورين عمر جيلو صومالي ما جعشه صومالي وحمو قبنا يسا إيريتاج ما دون يسا ها دنيو لعكت نسي أنا كاميرا خلدي جانين ستو ستو مريكا مانديغانينا كندا مانديغانينا مقدس مانديغانينا يا هرجيس مانديغانينا وامي why not وامي ها هرجيس ده وحوين دبوي جفت لكن دبت هذا ما هو ما أفتى دب ساوسي وين ما مقدسه وامي لكن مقدسه ولا ديكا كندا معاهدنا كينيا نيروبي ولا ديكا لكن جبوت ولا بد جايا، أصلاً ما لبنا مرتين، وحدي سينا، وانجبوت من لين هو مال نظيف مال في عن، يكو نايت كلوب كي هوتيل كي دجنائين، قبله لقو فرح ما رايو، وقبله رأوا لي أندادي قارين، تدوب تونجير شنو تونجير ليه تونجير، لا فرح ما رايو للدلايو، ما نقول بالدلايو، قبله للدلايو، ولا قرناه. أنا كمان إلوبين إلى هنا حسيت ما هذا ويت الله ورعاه هبا يكتب المكايا هبا يكتب